هيئة سردون كي نبسوكي دقران كي نيسا أو كاشان إيسا صاحبة دا عالمي يا وحاي مركا شاكتي إن هولغل قرشي سنة يكفوليين ديغان كا بوغ أغبلي إي قبل كهيران هولغل كا أولغو دلي هرجو غيال كتر سنة مليشيات كا الشباب حلي أي مركا كسفريين لبقاري كدي مركي أي تابر كسو لمايستين ديغان كا بوغ أغبلي إي قبل كهيران سيدا لغوشا غي قرال كسو بحاي هيئة سردون كي نبسوكي دقران كا waxay sheegeen howlgalkan in 18kii bishan Janaayo laga fuliyay qayb ka mid ah gobolka Hiiraan gaar ahaan deegaanka Buuq Qable waxay sheegeen in ku dilan horjoogayaal sare oo ka tirsan Al Shabaab waxana ka mid ah xubnaha ay ku dilan howlgalka Ismaan Cali Abdi Aanoy oo ahaa horjoogihii u qaabilsanaa Al Shabaab waxay ugu yeeraan zakawaadka ee laga qaado shacabka Buule Kabey oo ahaa horjoogihii u qaabilsanaa Al Shabaab gaadiidka gobolada Shabeelaha dhexe Maxamed Abuukar oo ahaa horjoogihii Al Shabaab u qaabilsanaa asna arrimaha zakawaadka waxay ugu yeeraan ee gobolka Hiiraan sidoo kale qoraalka soo baxay hay'adda sirdoonka ee nabadgelyada qaranka waxa lagu sheegay in xubnaha lagu dilay howlgalka ka dhacay gobolka Hiiraan uu ka mid yahay Cabdi Salaan oo ahaa isna sirgaal ka tirsan milishiyadka Al Shabaab una qaabilsanaa waxa ay ugu yeeraan sakawaadka gobolka Shabeelaha dhexe macalin Yasir oo isna sheegay inuu ka mid yahay xubnaha horjoogayaasha oo qayb ka ah Al Shabaab oo Al Shabaab uga qaada shacabka waxa lagu yeeray sakawaadka macalin Aadan Farax isna waxa uu qaabilsan yahay Al Shabaab waxa ay ugu yeeraan arrimaha sakawaadka qoraalka ka soo baxay hay'adda sirdoonka ee nabadgelyada qaranka ayaa lagu sheegay in howlgalkan uu ahaa mid guuleystay laguna khaarijiyay dhammaan horjoogayaashan wiilkaygiyo hee isoo tiri isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay aba matayad rabtaa mise tabeelle tayo alayle haba u labayn Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH Premier Wallet baa tiraah bulshada ku bixi biilka ku dukaameyso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega